inay leey raajicun runtii maanta abaaro sagaalkii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee sayidka oo udub dhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey oo ku qarxay iyadoo halkanna ay joogeen gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahayeen dad shacab ah runtii waxaanu leenahay shacabka soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada banaystay caadaystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo soomaaliyeed ka oysiiyaan qof kasta oo soomaali ana waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo runtii gaariga ilaahay hadda qofka lahaa lama cadeynin baaritaan ayaa socda sababaha laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyeyna waxay tahay runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay dhulkii waxba mausan gaarin gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caada ah in markii uu qarxo dhulkii wax gaaro saameyntiisuna intaana uu ka sii ballaarto marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey aad ay umaadsanmaya maya ma jirto ilaa waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa 3 qofood inta dhaawacna waa ilaa iyo 6 qofood aad ay umaadsanta Oh,